أحمد محمد محمود سيلاي. مدحوين أحمد محمود سيلاي وحوها هرتوحوها نين سياسية وطلق بينا وحوها هالجماعة تلك الحرية ديسة هي القضية ديسة وصوت قالمي دين عمتنا الأرمية السياسة ده وحيكوس على سنين أنا وعسى الله دت كيني ما أنت عذية وحيو عذية إسبدل سياسي دلكن كلها فرين تاسي ويكش إن أي ديمقراطية ده يدورشون ويهاي نظام كقرة لوجو برتمي كرا ثلاثة هي سياسة ده يوغانك دلك دوك هدي أد متخن لدوك دوا قن تشيطات كوجريستان سيبا دوك في سنكرة فصلاء الحكومة ده سوى مريكان كمتخن كذا تي يسبدل كان سياسة جيس كأفريقيا السعودة دت كين أو كلا قيبسن deegaan aan u kala qaybsan inaan isku soo celno dagaaladii ka dhacay magaalada Lascaano waxaa noo qorsheysan in aanu siyaasadii ictiraaf doonka ee dalka iyo sumcadii dawladdeena iyo dadkeenu ay caalamka ku lahayn horta inaan soo celino xoojina oo aan maadaama badaasi noqseyso arrimaha geeska Afrika colaada u badan ay saameyn toos ah dadka iyo umada reer Soomaaliland ku leeyeen بسم الله الرحمن الرحيم تاوديال سيدي لو سوني waxa Soomaaliland ka qabsoontay maalintii arbacada doorashada isku sidkan oo ahay doorashada madaxtooyada iyo doorashada ururada iyo xisbiyada qaranka taas oo runtii ilaa hadda natiijada la sugayo isla markaana commissionkii ay wadaan tirintii madaxana natiijadii doorashadaasi oo runtii la filayay dhawaan ay soo baxay sidaasi hadaba bal sida ay doorashadaas u qabsoontay iyo runtii sawirka ay Soomaaliland ka bixinayso haday tahay gudaha iyo haday tahay caalamkaba in wax agteeda fadhiya oo su'aal kooban ka weydiinayna siyaasi maxamed abdullahi umar oo hore u soo ahaa wasiir arrimaha dawladda Soomaaliland sidoo kale waxaan qabay wasiirka ganacsiga imkana ah gudoomiyaha kuxigeenka xisbiga mucaaradka wadani isla markaana qayb ka ahaa siyaasadda isbahaysiga ee wadaniga ka runtii loo arkay inay isbedel weyn Soomaaliland ka dhalisay ee maxamed kusoo dhawaa markii hore Sab TV aad iyo aad waad mahadsantahay maxamed waan dhawaa maxamed Soomaaliland waxa ka qabsaday doorasho isku sidkan maalintii arbacada ilaa hadda inay sidoo kale la sugayaa inkastoo xogaha qaar kooda sheegayaan in intee xogti lahayba hadrayna wax xogta hoos u dhacmayno balse doorashada Soomaaliland ku qabsoontay iyo ilaa hadda filishadeen xisbi ahaan barka waran horta markii ugu horeysa waxaan jecelahay in aanu hambalyeeyo dhammaan umada reer Soomaaliland gaar ahaan codbixiyasha diiwaan gelisana ee doorashada ka qayb galay waxay muujiyeen dareen wadaninimo iyo dareen dimuqraadiyadeed aad iyo aad baan ugu hambalyeynayaa sida wanaagsan ee codkoodu dhiibteen iyadoo aan wax rabshado iyo buuq aan ka dhicin marka labaad markaan u soo jeestay su'aashaada doorashadan dareenka ay bixisay waxa weeye in ay muujisay sida dadka reer Soomaaliland ay uga go'an tahay in ay dimuqraadiyadda iyo doorashooyinka u yahay nidaamka qura ee loogu baratami karo talada iyo siyaasadda iyo hoggaanka dalka waxayna keentay runtii in bulshada caalamku ay si wanaagsan ugu hambalyeyso una soo jiidatay attentionka iyo dareenka wadamo fara badan oo ina saaxiib ahayn iyo qaar cusub oo inaan aad xiriir badan baulahayn intaba marka waxaan isleeyahay shacabka reer Soomaaliland guud ahaan way guuleysteen saad sheegtay beesha caalamka aad buu hadashay doorashada maalintii dhacday safiire waxa yimid ka socda dalalka caalamka runtii ku soo maray kormeero goobaha ka socota codbixinta berbere iyo hargeysa iyo awdalba warbixin fiican bay soo saareen jeediyeen idukuna waxa la yeelteen shirar safiirada caalamka madaxweynaha way la kulmeen bal maxay idin sheegeen sawir noocay bay ka qaateen doorashada Soomaaliland wafdigii ballaarnaa ee isugu jiray diblomaasiyiinta reer galbeedka dalalka aynu xiriirka iyo saaxiibtinimada leenahay iyo dad kale oo observers oo goob joogayaala oo iyana wadamo fara badan oo Afrika iyo Carabta iyo Asia iyo Mareykanka ka socday dareenkeena la wadaagaan wuxuu dareen ay aad iyo aad ugu faraxsan yihiin sida doorashadu u dhacday sida dadku uga qayb galay waxayna noo sheegeen in marka la eego wadamo badan oo ay ka qayb galeen doorashada oo goob joog ka ahayeen in ay Soomaaliland kaga duwanayd sida hay'adda qaranka oo qaabilsan doorashadu ay u ogaasintay una maamusha arrintan iyo sida orderka ay nidaamsan ay dadku codkooda dhiibteen oo aan mushkilad runtii xagga amniga iyo nabadgelyada oo ay ka baqayeen aanay ka dhicin marka dareen farxadeed bay taasina in gelinaysa magacii reer Soomaaliland waxa la isla meel weyn oo wanaagsan bay arrintaas dhigtay waa sax maxamed saad sheegtay doorashadani intaanay dhacan ka hor cabsi weyn baa jirtay hase yeeshee qaabkii ay ololuhu xisbiyadu u leenayeen iyo urrada siyaasaddu iyo qaabka doorasho u dhacdayba sawirka hore loo haystay wuxuu bay ka bedeshay xisbi ahaan wadan ahaan
iyo guud ahaan marka aad ogtahay siyaasi ahaanba maxaa keenay cabsida hore maxaa se keenay sawirkan dambe ah in Soomaaliya ay tahay dal dimuqraadi oo mid qandoorashiyad aan la cabsi qabin marka hore dareenka jiray wuxuu ahaa bulshada reer Soomaaliland oo aan si aan hore loo arag ugu kala qaybsantay nidaamka siyaasiga iyo ka qaybgalka dareen cabsi leh ayaa runtii in dadka reer Soomaaliland iyo beesha caalamka ku haysa arintaas ma aha arin qarsoon waan dunidu way nagala hadashay marka runtii waxaan isleeyahay siyaasadda xitaa xagga xukuumadda marka la eego iyo qoladeeda mucaaradka intaba waxaan ka shaqeynaynaa inaan dadku ku kala dhiman aragtida kala fogi markay jirta doorashadu ay si wanaagsan u dhacdo natiijada ka soo baxdana mustaqbalka ay dadku si wanaagsan u soo dhaweeyaan marka waxaan isleeyahay dareenkaana taasa keentay kala qaybsanaanta ee dadkeena ku dhacday tan dambana waxaan isleeyahay waxay muujinaysaa ay wanaagii in dadkeenu ay ujeedada ka midaysan yihiin qaranka halkuu socdo in Soomaaliland ictiraaf iyo aqoonsi ay ka hesho caalamka inay noqoto dal nabadgelyo ah in waxay muujinaysaa dadkeenu haddaan siyaasadda xumeynayn inay yihiin dad wanaagsan oo nabadgelyada jecel oo dimuqraadiyadda jecel dunidana had iyo jeer tusaya wejiga wanaagsan ee qarankan u taagaya waa sax maxamed Soomaaliland waxay ku taallaa geeska afrika inta badan doorashooyin xor iyo xalaal ka dhacay ilaa 2002 imika doorashadan waa tii afraad ee madaxtooyo ee shacabka reer Soomaaliland ay madaxweynahoogii si xor soo doortaan maxaa is leedahay waa laga baran karaa Soomaaliland haddii tii geeska afrika iyo afrikaba iyo dalal kale aan dimuqraadi ahayn maxay ka baran karaan horta casharka koowaad waxa weeye in dadkeennu imika ay yeesheen mindset ama dareen ah dimuqraadiyad kow labo anigu waxaan is leeyahay dadkeennii maanta codeeya waxay u codeeyeen isbeddel siyaasiga dalkuna ku dhaca fariintaasi way gashay waxaana aasaas u ahaa dhibaatooyin badan runtii dee 7 sano ee ugu dambeeyey dalka ka taagnaa iyo habkii aanu doorashada qoladayada mucaaradka aan u galnay oo aanu dhisnay nidaam isbahaysi oo ballaadhan oo aanu siyaasiyiin fara badan iyo kooxo badan oo xagga siyaasadda ku ardamaya aanu intoodii badnayd u midayno inaanu isku raacno isbeddel oo dalka madaxweyne cusub iyo siyaasiyiin cusub iyo asxaab cusub inay ka mid noqoto talada dalku ay soo baxaan waxay u muuqataa arrintaasi arrin maka meel marta inkastoon jecelahay inaan sugno go-aanka ay guddiga doorashada komishinka doorashada soo saaraan waxaase muuqata dadku inay u codeeyeen in isbeddel siyaasadeed uu dalka ka dhaco waa saxiix maxamed doorashadaasi weli waxaa lagu jeatirintii komishinka weli soomaa saarin natiijo rasmi ah haddiiba xisbi ahaan ama xisbigiinu uu lagu dhawaaqo inuu guuleystay maxaa is leedihiin waad ka qaban kartaan siyaasadda arrimaha dibadda iyo arrimaha gudaha Soomaaliland iyo dhaqaalihii iyo kaabayaashii horumarinta dalka xisbi ahaan 5 sano talal haysaan maxaa is leedihiin waa idin qorshe 2-3 bilood muddo sheegi kartaan kow marka ugu horreysa waxaa noo qorshaysan in aanu siyaasaddii ictiraaf doonka ee dalka iyo sumcaddii dowladdeenna iyo dadkeennu ay caalamka ku lahayn horta inaan soo celino xoojinana dariiqii kala gedisan oo arrintaa ku saabsan cid walba waxbay ku diwiiranaysay runtii ilaa berigeenu soo noqonay waxaanu isleenahay annagoo waa aragnimada ka faa'iidaysanayna inaanu dariiqyo cusub oo caalamka loo mari karo aqoonsi iyo wada shaqayn inaan soo celino oo sumcadda dalka ee beesha caalamka oo anigu isleeyahay imika dib bay u dhacday inaan soo celino horta taas way noo qorsheysan tahay dhinaca kale xagga wadajirka dadka arrimaha gudaha marka loo tago dadkeenna oo kala qaybsan deegaan ahaan u kala qaybsan inaan isku soo celino dagaaladii ka dhacay magaalada Laascaanood qaybo ka mid a gobolka Sool ama Sool Bari sida dadku imika ay ku cabirayaan hadalkooda iyo sugaantoodaba in aanu hab wada hadala oo nabadgelyo arrintaa ku galno dadkaa walaalaha ee dalka iyo ummadaba iyo dhaqankaba wadaagana aanu isku soo celino farsamadii iyo siyaasaddii iyo caqligii lagu soo celin lahaa iyo fikraddiina aanu hayno xagga dhaqaalaha waxaanu jecelnahay inaanu dalka furfurro oo waxaa muuqatay in dhaqaalaheedu dib u dhacay in siyaasada furan oo maalgashi caalami ah ay ugu dambeysay arrintii dekedda berbera lagu dhisay DP World kalmiyihii hore uu arrintaa runtii uu shaqo badan geliyey taana inaan furfuran aanu jecelnahay arrimaha kale waxay ku cadyihiin inta badan barnaamijka siyaasadeed ee xisbiga wadani ayaan anagoo dhageysan doonaa aqoonyahanka iyo dareenka xisbiyada kale iyo baarlamaanka iyo hay-adaha sharci dejintaba talooyin iyo ka qaadan doono tusaalaba wixii kale u baahaya dalku inaan wax ka qabano waa sax waaye maxamed su-aasha u dambeysa isbeddel weyn baa ka dhacay adduunka
سومالا waxa laga yaabaa inuu isbeddel siyaasadeed ka dhaco in doorashadii Mareykanka ee dhawaa ee xisbiga mucaaradka ee jamhuuriga ay guuleystay oo Donald Trump dib loo doortay ee waxana muuqanaysa inta badan marka la eego dadka Soomaaliland taageeray ee Mareykanka soo jeeda in dhamaantood badankoodu ama ay yihiin ba xisbiga jamhuuriga ee maanta ku guuleystay talada dalka Mareykanka ee geeska Afrika Soomaaliland ku taalan aad baa loo daneynayaa mudan indhihii caalamku soo yeegay idinku hadii aad mudan leedo ku dhawaaqo nidaamyadood ku guuleystaan siyaabo ugu faa'iideysan kartaa fursadaha ah xukuumadda cusub ee Mareykanka ee mudan ka dhalatay iyo isbeddelkan siyaasadda geeska Afrika socda iyo danahan adduunku ka qabo mudan geeska Afrika haddii tahay badii casayd iyo mudan Itoobiya iyo xildhan adduunka geeska Afrika socda sidoo ugu faa'iideysan kartaa hadda marka ugu horeysa arintan geeska Afrika iyo badda cas dalalka kulaalaya ka jirta waxaanu jecel nahay inaanan noqon dad iyo maamul daawada waxa socda laakiin waxaanu jecel nahay inaanu u marno dariiqyo cusub oo aanu tala ku gudbin karno markay ugu yarta oo aanu maadaama baddaasi naqusayso arrimahan geeska Afrika ee colaadda u badan ay saameyn toosa dadka iyo ummadda reer Soomaaliland ku leeyihiin waxaanu jecel nahay inaan arrimaha ka hadalno oo aanu la kaashano fikirkayga iyo dareenkayga aanu la wadaagno wadamada geeska Afrika iyo beesha caalamka ee jirta dhinacan kale ee Mareykanka isbeddelka ka dhacay runta xisbiga nimanka ugu guuleystay bergii hore ee uu joogayna wuxuu u muuqday niman daneynaya geeska Afrika imikana waxaanu intii tartankooda socday ka iguna socday waxaanu lahayn xiriir diblomaasiyadeed oo aanu afkaartayda rijinka iyo ta cilaaqaadka Mareykanka aanu jecel nahay inaan la yeelano in aanu xoojino oo arrintaa aanu ka shaqeyno dhinaca kalena dee dowladda Republicanka ee la filayo in la dhiso waxay u muuqdaa niman jecel inay la shaqeeyaan dadka ay danaha Mareykanka iyo danaha rijinkaba kala shaqeyn karaan dalkeenu waa dimuqraadi waa dad u sahaysan inuu qadiyadiisa ilaaliyo nabadgelyada rijinka qayb weyn ka qato arrimahaasi waa arrimaha reer galbeedku ay danaynayaan waxaanan isleeyahay anigu sideen doonayna looma leverage kareen oo looma isticmaalin taana qorshahaasaan nagu yaala hadii alla waa sax ugu dambeyntii bal shacabka reer Soomaaliland doorasho ka soo dareereen imika natiijada baa la sugayaa bal maxaa tahay fariinta aad u diraysay ee asleedahay way ugu muhiimsan tahay maanta waad gaarsiin kartaa shacabka reer Soomaaliland doorashada ka soo dareysay nabad u socdayeen isla markaana natiijada sugaya iyo hadhow natiijada markay soo baxdo tallaabooyinka la filayo inay qaadaan ee mudqan ama wanaagga ay rajeynayaan marka ugu horreysa sidii aan ku bilaabayba waxaan ugu hambalyeynayaa dadka reer Soomaaliland dhammaantood in nidaam wanaagsan oo dimuqraadiyadeed oo caalamka runtii meelo badanba ku cusub inay ka qayb galeen nabadgelyadooda ilaaliyeen codka iyo sharciyadda iyo doorashada mid walba ay hoggaansameen waa credit iyo ammaan dadka reer Soomaaliland leeyihiin oo la kala lahayn taa waan ku ammaanayaa ta kale door taageerayaasha xisbiga wadani iyo codbixiyaashaba waxaan ugu baaqayaa in aynu dhammaanteenba sugno go-aanka iyo natiijada ay soo saaraan guddiga doorashada ee qaranku natiijadaana aynu soo dhaweyno inta ka horreysana aan dabaaldegyo aan waqtigoodii imika aanu taagnayn in ay sameeyaanna waxaan ka waaninayaa uguna sheegay inaan loo baahnayn aynu sugno markaa wixii ka dambeeyna priority-gu uu noqdo ummadda reer Soomaaliland isku hayntooda midayntooda iyo inaynu ka jawaabno baahida dalka ee jirta ee ah xagga amniga xagga arrimaha gudaha ganacsiga dhaqaalaha khaarijiga iyo sidaan adduunka iyo dowladda caalamka iyo geeska Afrika ula falgalayno inaan magaceenni dib u soo celinno dadkeennana isku hayno ayaan iyagana kula dardaarmay waaye maxamed cabdilaahi cumar su-aasha u dambeysayan ku weydiina waxay tahay magaalada hargeysa ku geeriyooday allahuna xariistay madaxweyne hore Soomaaliland axmed maxamed maxamuud siilaanyo siiraanyo aduu in badan baad lasoo shaqeysay xilligii kulmiye uu mucaaradka ahaana waxaad ka ahayd xogeyaha arrimaha dibadda ee kulmiye markii uu guuleystay 2019 waxaad noqotay wasiirkiisa arrimaha dibadda sidoo kale waxaad kasoo noqotay wasiirkiisii ganacsiga bal muddo lasoo shaqeynaysay kuliba taariikh badan aad ka haysaa maxaad ku sifeyn lahayd hogaamintii siiraanyo iyo mataqanaa doorkii uu ku lahaa horumarinta dimuqraadiyadda ee Soomaaliland marka ugu horreysa horta waxaan jeclahay in halkan tacsi aan uga diro ummadda reer Soomaaliland dhammaantood iyo qoyskii iyo qaraabadii uu ka geeriyooday madaxweyneynii hore axmed maxamed maxamuud siilaanyo madaxweyne axmed maxamuud siilaanyo wuxuu ahaa horta wuxuu ahaa nin siyaasi ah oo tala qabeena wuxuu ahaa halgamaa dalkan xorriyaddiisa iyo arqadiyadiisa usoo dagaalamay wuxuu ahaa nin ballaaran oo xigmad iyo maskax iyo wadatashi dalka ku hogaaminayay ilaahay u naxariisto sifahaasoo dhan wuu lahaa iyo sifayaal fara badan oo maaragtay uu xaq u leeyahay waxaana rajeynayaa ilaahay ka baryaa inuu jannada firdowsa ka waraabiyo dhinaca matalan arrimihiisa siyaasadda waxay ku salaysnaan jireen wadatashi
go'aan weyn oo qadiyada dalkan saameeyo oo aanu kala tashan dadka talada leh haday tahay baarlamaan haday tahay guurti haday tahay golaha wasiirada haday tahay bulshada rayidka ana wuxuu ahaa nin la tashada marka arrimaha dalka ay talo u baahiyeen dhinaca kalena beesha caalamka ee xiriir qoto dheer iyo magacba ku lahaa nin siyaasi ah oo khibrad dheer leh siyaasadda caalamka iyo tamadaqada iyo rijinkaba aad ula socda ayuu ahaa runtii waxaan isleeyahay casharada ugu waaweyn aan ka baran karno kuwaasaa ka mid ah wadatashiga inaan go'aamada lagu degdegin in lagaba fiirsado iyo inuu isku hayo matalan arrintan laascaanood oo kale oo had iyo jireen voices iyo dad wax ka tabanaya qaranka soomaaliya had iyo jeer way jireen laakiin dariiqa ugu mari jiray waxa ay dariiq wadahadal dariiq maslaxadda iyo dareenkooda u dhegaysanaya taasaa keentay intuu madaxweynaha in aanay rabshado ka dhicin markii dambese nasiib darro madaxweynihii ka dambeeyey dariiq ka duwankaasuu qaatay oo imikana mushkiladiisii weli taagan tahay xalna uga baahan tahay waan maqlayay qolo siyaasiyiina oo dowladda soomaaliya ka tirsan oo tilmaan aan sax ahayn ka bixiyey olahaa axmed siilaaye wuxuu ka shaqaynayay midnimada soomaalilan iyo soomaaliya raggii wadahadalka kala shaqeeyey ugu weynaa baan anu ka mid ahaa ninkii abuurayna waan ahay ka shaqeeyey axmed wuxuu negotiationkiisa iyo wadahadalkiisa ku salaysnaa meelmarinta qadiyadda reer soomaaliya iyo waxa ay dadka soomaaliyan doonayaan waa qaran madax bannaan arrimihiisa iyo dariisa gacanta ku haya sidaa awgeedna uu dariiqyadii uu mariyay ay ka mid ahayd wadahadalkaasu qeyb ka mid ahaa laakiin marna umuu joojin qadiyadda reer soomaaliland inuu caalamka kaga ololeeyo marka taasi waxay fasiraad aan sax ahayn aad iyo aad baad umahadsan tahay kaas wuxuu ahaa maxamed cabdulaahi cumar gudoomiye ku-xigeenka xisbiga wadani oo aan ka wareysanayay xaaladihii doorashooyinka soomaaliland iyo runtii waxyaabaha ku qorshaysan xisbi ahaan haddii ay tala dalku guuleystaan inay ka qaban doonaan arrimaha dibadda iyo arrimaha gudaha soomaaliland iyo runtii u arko sawirka beesha caalamka ka bixiyeen doorashooyinka soomaaliland aad iyo aad baad maxamed umahadsan tahay